dowladda talyaaniga ayaa maanta ku dhawaaqday in aan lagu tukanin salaada aljimcaha masaajidka weyn ee magaalada Roma iyo masaajidka yaryar ee gaarka loo leeyahay xilli uu aada u soo faafay xanuunka dilaayiga ah ee coronavirus, kaasoo kasoo bilaawday dalka Shiinaha. Waa markii ugu horreysay oo laga mamnuuco in salaada aljimcaha lagu tukanin masaajidka Roma, taasoo ay sabab u tahay cudurka coronavirus, iyadoo ay dadka muslimiinta loo sheegay salaada jimca ay ku tukadaan guryahooda. Waxaa sii kale la mamnuucay goobaha laysku yimaada si loo xakameeyo cudurkan dilaayiga ah ee corona. Waddankan Talyaaniga ayaa la sheegay inuu aada ku soo batay cudurkan coronavirus. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.